aniga dimash waxaa lagu soo maray nin soomaali ah oo ka jabri ah caqiidat aljabriya aaminsan oo yaxtaju bilqadar cala almacaasi. dadku marka xaqa ilaahay laga hadlayo waa ilaahay in la wixido, la adeeco, amarkiisa la qaato, macaasida laga tago ayay qadarka deliishadaan. laakiin arrimahooda iyo tasarufaadkooda markay taagan tahay iyo masaalixdooda iyo tacaamulka iyaga iyo dad kale ka dhexeeya qadar kama deliishanayaan, dadkuna inay qadar u deliishadaan ma ogola. wax aanay nafooda raalli uga ahayn ayay ilaahay raalli uga noqonayaan. tusaalayaasheeduna way badan yihiin. qofka haddii la yidhaahdo tusaale ahaan wadada masaajidka haddada albaabka ka baxdo, nin waalanba halkaa qori la taagan oo qofkii halkaa maraba uu tooganayaa malaq waxaa halkaa meydi yaalla, waad yaabaysa. laakiin haddaad kan ka baxdo waa nabad. kabay ka baxayaan kan nabadaa bay dooranayaan soo ma. qadarka badelishana ma odhanayan, waar hadduu ilaahay noo qadaray uu la toogan, haddii kale la toogan maayo. ka sidaa yidhaahda iyo cuduuna wagayra caaqilin qof wax kala garanay maaha bay leeyihin. waar asbaabta qadar, asbaabta qadarka ka mid a, waar asbaabta la timaado. hadhowna wuxuu leeyahay jannaiyo naartu ilaahay ii qadaray baan gelayaa, waxbaanu tukan maayo. dee jannadana asbaab baa lagu galay, ilaahay kuu sheegay, naartana asbaab baa lagu galaa. mid adiga ilaahay uu ogaaday hore uu ogaa inaad geli doonto oo kuusii qorayna ma ogid, dee sababta saxdaa la kaalay. jannada lagu gelaya naarna lagaga badbaadayo. hadduu qof xoolihiisa xado oo idhaahdo ilaahay baa i qadaray miyo inaan ku xado, qadarka ilahay baa diidantani muumin bilqadar miyaanad ahayn. wax ilaahay ii qadaray maxaad igu ciqaabaysaa niyo, ood ii xidhaysaa maad uleeda aniga gacmaha laga jaro ma yeelayo. hadduu qof qof kaa dilo, aqatalahu biqadar illaah am bigayrihi, qadar ilaahay buu ku dilay mise qadar la-aan buu ku dilay? qadar ilaahay buu ku dilay. cadhow cirkaa maraya kaas wallahi inaa ciil baxahay meydkaa la aasi maayo ilaa lagu dul xiro. hadduu qadarka deliishada kaas ka war ya alimaamu sicdi raximah allahu tacaala qisuu sheegaa kitaab risaalo yaro uu leeyahay oo qadarka uu kaga hadlo aad u fiican. beri hore ay ugu dambaysay qisaas waxay ku saabsanayd nin qadarka diidanaa ayaa mee qadarka u deliishan jiray khaladaadkiisa, ayaa caruurtiisii nin buu u dhiibay, xoolihiisiina nin buu u dhiibay. kii caruurta u dhiibay baa ku soo noqda, wuxuu yidhi sabir iyo iimaan oo wada dhinteen. waxaa dhahay meel berkad mise ballibay ayaanu ku dabaasho, shoo dabaasha may aqoono oo wada quuseen. arrinka arrinka ugu dhacdee waad ogeyd dabaasha inaanay aqoone, maxaad caruurta biyaha ugu ogolaatay? ilaahay baa qadaray. haye kii xoolaha u dhiibay wuxuu yidhi xoolihii sabir iyo iimaan way dhammaadeen. oo maxaa dhacay meel abaar qamaaciira waxay ku foorarsadaan aan lahayn baan geeyey. arrinka ari kugu dhacdee dhulka daaqale maxaad u geyn weyday? ilaahay baa qadaray, halkaa geeyey. dee markaasuu afaaq uu soo miraabay isogaaday inuu khaldanaa markuu khaladaadkiisa qadarka u deliishanay. annaga dimash waxaa nagu soo maray nin soomaali ah oo ka jabri ah caqiidat aljabriya aaminsan oo yaxtaju bilqadar cala almacaasi. marka waan iska tijaabinayo xagga dambe intaanu kaga nimaadnaanu feer xagga dambe kaga dhufan jiray gig su-aalwaasi maxaad feerka igu dhufatay? waanu khasbanne anagaa ikhtiyaarna inaan feer kugu dhufano waan nagu soo kaa riixay. dee miyuu yeelayaa anaga feerka iga daaya ayuu ku leeyay. soo adiga ilaa waa la khasbay, dee maxaanu kaa deynaa? anaga kaa deyn karnaa anagu qof la soo riixo kalaan dhahay ya. marka insaanku waa saa aynu sheegnay, ma ogola isaga markay taagan tahay in qadar loo deliishado, xuquuqdiisa in la dayaco qadar loo deliishado, khaladaad iyo gef in lagu sameeyo qadar loo deliishado, ma ogola. ilaahay xaqiisina intu meel kaga dhaco ayuu qadar deliishanaya.
قدر وليبا مجهولة بالنسبة لي أنا أوجين سيدي لا يحق قدري موجين.